كلان كان صديح جيسود كاي سوي مادين وزارة داريمها جودها الصومالي لأن مملكة قبل كمرد الشيح يجن عصدة هير كده ح قبل كمرد الشيح أي كلان كان سوي حاوقة قصامي حفيز كقدوميها قبل كمرد الشيح وحنا كلان كان سيل لجها اللي أريمو دور أو أي كم ديهين سيدي جن عصدة ضلكو أي ومدو دوجن حريصان لين سلام مركز سينا معيشة دوجة شميل لهين حلك سيدو كلان جن عصدة هير كده ح أي كسو بندجينا شركة سي عبشوين كأدن دنا عشورها أو أي شيجن إن الدولة هوسة عصمة درجيس أي كقادو gudoomiyaha gobolka murada jeex mudan abdullahi jibriil gaxnuug buraale ayaa sheegay waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsada heerka dhexe ee gobolka murada jeex ay ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan isagoo ku aamane ganacsada kaalinta ay dalka kaga jiraan isagoo u soo jeediyay inay u naxariistaan umadooda markaanu gobolka murada jeex ka hadlayno in aanu timaadaan oo cabashadiina soo gubisaan oo anaguna aanu ciddii ay khusaysay iyo ciddii hawshana aan wada leenahay aanu ka shaawiro aynu wax ka soo saaro ayaa ahayd noomaydaan iman qoladiina ganacsatadii ilaa qolada dawooyinka mooyaane inaa awaamiirta dowladda iyo wixii xaq laydinku leeyahay aydaan marnaba isurtaagin aa bixinaysaan waydinku mahadnaqaynaa waana waajib idin saaran oo dowladaydinku leeyahay idinkuna wixii aa ka cabanaysaan xadguduba inaa dowladdiina iyo mas-uuliyiintiina u sheegataan taasina waa mida xaq u leedin wax laga qabtaana xaq baa u leedin waa diyaar baa laydin yahay runtii or inaynu ummaddeennu u naxno inaynu inaguna ku dadaalo sidaynu shilinkeenna somalilandna aynu qiimo ugu yeeli lahayn kan kalena aynu hoos ugu dhigi lahayn maxamed muuse diriya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha somaliland iyo jaamac cabdilaahi warsame been wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka iyo gobollada iyo degmooyinka dalka oo iyaguna kulankaasi ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha maamulka gobolka murada jeex iyo ganacsada gobolka murada jeex hadallo ka jeediyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa shaqa ka socoto hadal waa imanaya laakiin inuu qolo cid waliba halkeedu u marto haddii ashtakoonaysana halkeedu u marto oo ay cabanayso marka hore isku dada inay bal horta wada hadlaan ay muxuu ahaa wax isla maal dhigaan inanoo ka cabamayna ganaax quality control ka cabamayna cashuur diidi mayno alaab dhacday inaan isku qasaabo oo xaaraanba bay ku leeyi dhankoodana qaar ka mid a ganacsada kulankaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka murada jeex iyaga oo sheegay in ay ummadooda u naxariisanayaan isla markaasina maciishadda ay ka jabinayaan halkaas sidoo kalena ay sheegeen in ay wax kala qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska gobolka murada jeex cashuur ay sheegeen waa siday hadalka u dhigeen in ay ka qaado dowladda hoose ee caasimadda hargeysa